wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Soomaaliland ayaa waxa uu toobar u soo xiray isuduwayaasha gobolada dalka ee wasaaradaasi oo muddo 10 cisha uga socday xarunta wasaaradda ee ku leedahay magaalada Hargeysa waxaana toobarkaasi ka hadlay qaar ka mid ah macallimiinta toobarkaasi bixinaysay iyo isuduwayaashii ka qayb qaadanayay ee toobarkii inta uu socday waxaana hadaladoodi ka mid ahaa waxaanu maanta halkan ku xidhaynaa training maaraynta khayraadka biyaha oo socday 10 casho una socday isuduwayaasha gobolada iyo technical teamka ama qaybta farsamada ee wasaaradda horumarinta biyaha wuxuu ku saabsanaa tabarkani water resource management and water security waa wax noo muhiim ahaa oo iminka aanu ku haysano softy iyo hardwareba oo labaduba ku shaqeyn doono insha allahu tacaala annagoo ka helnay cilmi mid theory iyo mid practicalba casharadayadii haddaan in yar dirgalo oo ay ugu horreeyeen wax la yidhaahdo web oo water evaluation allocation plan sidoo kale waxaanu iyadana aada u fahannay oo markii hore aanan hayn integration water resource management oo isaguna ahaa in aan helno isku xidhnaanshihii sidii loo maareyn lahaa biyaha iyo khayraadkan resource has so many challenges its challenges could be you know the growing population in the coming 10 20 30 years and the pressure on water to supply for drinking agriculture for high standard of living for industries and commerce and so unless we have the capacity to manage well for the future of your ministry yes now it's called Ministry of Water Development and maybe in between it can also be or was Ministry of Water Resource Development but in any case I think that gabagabadi waxa isagu toobarkaasi u soo xiray wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Soomaaliland Saleeban Cali Koore waxaana hadaladiisi ka mid ahaa aad iyo aad baanu ka soo qayb galayaashan ugu mahadinayna inay barteen casharo fiican oo ay ku celin karaan guriyihii iyo deegaankii ay ka yimaadeen wasaaraddana ay wax uga qaban karaan waxaad fahantaan inaynu nahay organizationsku ama wasaaraddu inay maalinba maalinta ka dambaysaa aynu rabno inaynu halkii hore ka dhaqaaqno kunka mayl waxay ka bilaabmaan tallaabo sidaa daraaddeed maalin kasta inaad tallaabo hore u qaadaa macnaheedu waxay la mid tahay inaad maalin kasta horumar samayso waxaan kaloo leeyahay buuggan oo dhowaan iman doona dhowaan isaguna iman doona oo loo bixiyey Building Resilience to Water Stress in Somaliland, Preparation of Water Resource Management and Investment Plan for Somaliland, National Integrated Water Resource Management and Investment Plan. Waa mashruuc weyn oo ay ku baxday lacag aad u fara badan wuxuuna imaan doonaa dhowaan in la launch kareeyo iyo sidii Somaliland biyaheeda loo ogaan lahaa lacagna loogu heli lahaa lagu infaskareeyo alla qof kasta haddii biyuhu awal aan la ogeyn hadda waa la ogyahay aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa African Development Bank oo ka qayb qaatay iyo African Water Facility African Water Facility oo iyaguna qayb ka ah ugu dambeyntii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey isuduwayaashii ka qayb qaadanaysay muddadii toobarkaasi socday Xamse Jaamac Xuseen Xamse Awoowo Telefishinka Caalamiga Star TV Hargeysa